shir jiraayda si wada jir ah ay ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada ee gobolka ayaa waxa uu amir adag kaga soo saareen deegaanka Gumbur Ribaax ee dhawaanta shaqaaqadu ay ka dhacday ee lagu dilay ninka. Waxaana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali Salemaan Ramax sheegay in laga bilaabo galabta 6:00 magribnimo qofkii lagu arkay isagoo sito qori ciidamada ammaanka oo deegaamadaasi gaaray ay xabsiga u taxaabi doonaan, iyadoo la sheegay in deegaankaasi Gumbur Libaax ay isku hor fadhiyaan labadii beelood ee shaqaaqadu ay ka dhex dhacday. Isagoo arrimahaas ka hadlayana gudoomiyuhu waxaa ka mid ah hadalladiisi: halkan waxaanu isugu nimid guddidii nabadgelyada ee heer gobol, annagoo ka hadlaynaa ama tallaabooyin adag runtii ka qaadayna shaqaaqadii dambe ee ka dhacday Gumbur Libaax. Waxaan xidhnay dhankii wax loo tirinayay 16 baa ka xidhan u badan odayaashii dhanka gacanta dambe geystay, si aanu ku xasilina nabadda cid kastoo la tuhmana. Waanu ku daba jirnaa puliiska oo ay kaalinayaan ciidamaduna, waxaanu amar ku bixinay cid kastaba ha noqotee 6:00 galabnimo ee galabta qofka qorisita ee lagu arko jiida in gacan adag runtii ama tallaabo adag aanu ka qaadayno. Marka la qabtana inaanu qorigaana yeelanaynin, cuqubana uu mutaysanayo cid allaala ciddii hubaysan ee aanu ugu tagno dhinac kastaba ha noqotee. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadweynaha jiidaa degan inaan geel lagu raacan karin qori, inaan aroos lala tegi karin, in ciidamadu heegan u yihiin qof kasta, ama ha noqdo labada qoys ee wax isu sheeganayay, wax isu tirsanayay, ama ha noqdaan dadweynaha kale ee deegaanadaasi ku noolbe, cid kasta oo qori lagu arko waxa uu noo yahay dambiile laga bilaabo 6:00 galabnimo. Sidaa darteed waxaan aad ugu celcelinayaa hadhow ta geel baa ka lumay iyo aroos buu ku socday iyo naftiisu u baqanaya inaanay midna joogin, in nabadgelyada dowladdu gacanta ku hayso cid qoor ku goolaaftanta ama gaari qorisita oo jiidaasi mari kara ma jiro. 6:00 galabnimo waxaan ku baxaynaa jiidaas oo dhan, oon tuulo keliya ahayn oo laba tuulo ahayn oo saddex tuulo ahayn, halkii qorina loogu sheegaba waanu ka qabanaynaa qoriga. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.